بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ملعيب وإسحاق نور حسن قدمي أورك دح الريب. وحن شأل هاي ما أنت إن كهل لون لبقضب ومثل أقدر نور ويهي إن ساكي صباح ذي أيام وحن فير شيء إنترنت كذا فير شيء مركز نمر لي هذا أفريقيا نيوز لتر لي هذا ورئيس وقرين وآدي هذا أشياء أبدا وكان لي لغنا أفريقيا إيو حارض وشلة أي كهل لي نمر كاس واحد قرين إي لهذين صوماليا لعكس الدح بقول إيه لحدا إيه شن لوحس غال أه ومليون أه أيا ذلك النوروي وحو كشوبي صوماليا كشوبي وحون كسي وحون سي دين لقولا هاي اي كولا هايين سد حيادود ووين او اه بانك ادونك وال بانك ده اي انترناشنال مونيتري فر هيدا العاده ادونك ايوه افريكا ديفلوبمنت بانكي مركا مركي العيد مركي لغا شوبي اي وحي يراهدين وحا لغا يابا ان هيدا هاسو ان اي سيان لعد دينا ان صومالي ان سيان هذا العقد أصله بحنا أيه ما نقول وين واحد نجي سنة أيه خذ وسارها حسب على قيره ويلي ما أنت واحد سوق الشيء أفرت يشم مليون أو دولار أي بنك الصومال سوق الشيء أو نلسيه مركز نو ما أوصل شيء جين ودرنا ما به دين ما أوصل بهين لكن هذا أقولت أنا أقول أنا هاي أفرت يشم مليون أو ويل بانكو أو بحشي أو ضيقة ودنا ما بحيان ضيق وحب حشان دين لكن دين تاس أو أه لغرها بو انترستي إيا وقت يكون بحيان هايين ودين عادي وي مدي نوروي أي بحشان نو ودين عادي وي لبدا دين يدبا نوروي لأكتا إي دين تأي بحشان أو فرحة بدن أو سدح بقول إيا لحنا إيا شان لبع سغالك أه وحاكو سعوريسا انترستي هاكو سعوريسا من دول بانك او بحين ايانا وحا كسو عانيسا انترستا كسو عانيسا لما انترستي او وعلان ايا كسو عانايا حدبا اول حريتو لعكتي دورك بليانهيد او صوماليا لغولا هاي عالمكو وحو كداري لبا قضب اول مركة حريتو ان لجوجي او لفريس غريو انترستي انيسا كسو عان ايوه إن أي دين على سين إلا ذلك صوماليا ودن عادية وعليه سكو استغاء أهادو هدبا لعك تاسو وحوي وحي فرتي الباب كي أهيد إن أي سعطو درسار كي أما انترستي أو سعطو درسار كنا ومتك أغدران أمدا هلاقة أمحوكو هلاقية درسار كي وحا لغاربا إن لعكت الدرسار كا دين تهدى ذبحن دين تو أيدوس ولو ترتيبك را أو درسار كي دين تو وواحد كسر أنا هي أو نمر روحي شيء لهذاي لكن عكت الدرسار كا هدى ذبحن ويسو والساعات كستو أدم أما سمت كست أما بل أما قاب ونهات وإس سدح جبار أفر جبار يكسر أنا سوا مدة وارا أو مدها لوه لوه لاجا والدرسار كي الغير بينا بحسو وعد بحويسو ومتك متك أقول دروي متك متك لا لدونا أيو أو صوماليا لا لدونا أيو ودرسار كاس أو كله تدرسار إسكام بحكرته دوسار كنا وحنا نقول يا إفرن ميت وسلاس واحد وقف كي بنجير يقامو أو كله توي وبنجي جا أكون كاجا لعد ألو أو جلان أو حدي أتك قادته بحيث ما ينسى وأكتين ذات كيروب يدبلها أمريكا شو جاء وحقو بعيا دري قاسو كلا يكوس عن يسا حد بقى لعدت مو عاس هاد حجيل الجينية وحد أفرت عشان تمرين يلعبت الشيء جيو لعدت عاسو ولعدت الوجود ذا الجليو أو لو آدي جد لو آدي أو ساعات كستا بوقت ديار ضاد لو كلينا يو أو لخبا إلو دغال أو لو دغال قالو لعدت عاسو حلو دغال جليا دغال سكيني
dagaalka sokeeyuhuna haddaad ogtihiin iyo haddii kalay tababa soomaalida waxaan u sheegayaa maanta dagaalka lala jubbooyinku ka socdaya iyo gebe iyo la leeyahay waxaa loo socdaa gacan ku haynta magaalada Kismaayo dekedda Kismaayo gacan ku haynteeda oo aad ogtihiin intii awal hore isku soo mari jirtay oo hebel iyo nihebela maalin ku dambeysay qabiil hebela qabsaday qabiil hebela qabsaday maanta waxaa ku dagaalamaya labada beerood ee qabiilka madaxweynaha iyo qabiilka ninka la yiraahdo axmedoobe ayaa dekedda Kismaayo gacan ku hayntooda ku dagaalamaya waxaan ay qabiilka axmedoobe iyo gruubkaasuna waxay ka faa'iideysanayaan khilaafka kenya iyo ka dhexeeya soomaaliya oo badda ku saabsan ayaa kenya iyadoo ku xumaynaysa ayay khilaafkaas ayay axmedoobe usoo taageeraysa ee wanaag ay ku taageerayso ma jiro marka waa khasaare aad iyo aad u weyn oo dhibaato badan leh dulsaarkii oo soconaya deyn cusub oo soconaysa haddaba dadka waxaa lagu sheekeeyaa waxa la yidhaahdaa waxaanu samaynay qaab wanaagsan oo accountability ah oo caalamka uu aaminay bangigii iyo dowladnimadii iyo waxaanu aanu soo celinay haddaba waa dhab weeye qofka lama rabo waxkaas in la dafiro nimo way dhaantaa qaabka systemka accountability-gu oo wuu dhaabaa qaabka xisaabtanka waxa la yidhaahdo sidii horeta wuu soo dhaabaa wuu soo hagaagay laakiin muxuu ku hagaagay waa xamar oo keliya waaye waa magaalada Muqdisho haddaba Muqdisho caalamku waa og yahay adeeryaalo laysma qiyaami karaayo war waxaanu been layskuma sheegi karaayo war adduunyadana waa global haddaba war dalkaanu weli waddan dhan isku dhan ma ahan Somaliland way goosatay Puntland nimanka Puntland waa wax goosto kaleeto waaye ma jiro taxation federal taxation oo ka dhexeeya dowladda miyaa jira ma jiro waxaa laga qaadaa dekedda xamar iyo airportka xamar iyo suuqa bakaaraha oo marna ay ka qaataan nimanka la yiraahdo ashraba ka qaataan qaar marna ayagu ay ka qaataan caalamku inta ma ku aamin karayaa intaa waxaa ka daran dalkii anigu laba bilood ka hor ka soo laabtay walaalayaal lacag haarkaasi ma leh lacagkaasi ma lahayn waddan akaarsi lahayn waxaa lagsi dalka lacag waxa uu ahaay elektroniga lacag u ahayd oo maamada la soo tuurayo marka internationalku world bankiga iyo nimanka iyo international monetary fundka waddan aan bal lacag lahayn oo system ashuureed aan lahayn oo u taagan waddanka ka dhexay aysan ahayn sideeday ku aamini karaan in ay deema ku siiyaan oo laga dulqaado mataqaanaa cunaqabataynti deyn inay qaataan saarneed ma la aamini karayaa say ku aamini karayaan aqligu ha shaqeeyo waxaanu waxaa wada oo sanka ka wada waa Norway Norwayna waxa u ah sal u ah waxay ogaatay haddii waad ogeydeen waxa Kenya iyo Soomaaliya colaada wax la dhigay waa Norway dadka waa shirkadaha Norway oo arkay barwaaqada Ilaahay ku manaystay badda ku aadan Soomaaliya ku aadan kontinentala shelfiska Soomaaliya ku aadan waqti ugu dheeraanaya kontinentala shelfiska haddaan waxa weeye anigu hadda ka horna kulay waad iga maqasheen waxa aqoontaydu waa aqoonta badda weeye marka kontinentala shelfisku waa dhulka badda waa dhulka la gaari karo oo laga qodo karo baasiinka oo wax laga qodo karaayo oo la mid ah dhulka aan leedahay 100 mitir haddii hoos u gasho dhul aad gaaraysaa laakiin wadamada kalaayto waxa la dhib sidiiba la yidhaahdaa lama gaari karayo waxa laga baara karayo laakiin Soomaaliya Ilaahay amarkiisu waxa ku aadiyay intaas oo 100 oo kilometir oo kontinentasha shelfis ah oo waxa laga baara karayo oo 100 mitir ka yarba hadda hoos u dhacdo aad markii aad gaari karaysid Norway waxay doonaysaa dhaqaalihii qeyraadka Soomaaliya inay gacanta ay ka bixiso waa maxay 365 iyo lacagta noocaas oo kaleeto ah hal sano muddo yar gudahood waxay noqonaysaa dhowr bilyan ay noqonaysaa bilyan haddii madiifa ma yahay waxa la soo saaro deynta noocaas ah waxay rabtaa inay tiraahdo waxaan ku leenahay trillion waa dhaafaysaa bilyan waxay gaadhaysaa trillion ay gaadhaysaa
markaas waxa rabtaa inay leedahay waxaan u guranaynaa intaas oo milyan oo baas oo barel oo baas oo oilkii aan u qaadanaynaa ayay rabtaa inay ku qaabaxay ay tiraahdo dabiiqa ay maraysa waa midaas walaalayaal marka waxaan jecelahay marka waxaan ku soo gabagabeynayaa nimanka la yidhaahdo fiira soomaaliya nimanka fadhiya ayaa waxaan u jeedinayaa codsi walaalayaalow waxaan u malaynayaa intiina badan inaan inka weyno oo adeer aynin ahay u dhalinyaraa tihiin dadka ummadaha ummadda inka dambaysa iyo jisiyadda soomaaliyeed dhibaataha gelinina hadda dagaalka laga wada jubooyinkan joojiya oo aan leedihiin axmadooda kuma soo bixin si xalaala wiil xalaaluhu meeshan kama dhalan adigu xalaal kuma fadhidaan labada boqol iyo toddobaatan iyo shantu xalaal kuma fadhiyaan kontonkii afarku xalaal kuma fadhiyaan lafta gareen xalaal kuma fadhiyo qoorqoor kuma fadhiyo waan ognahay kulligiin oo dhan waan iswada ognahay qof xalaal ku fadhiya ma jiro bal iska daaye nimanka la yidhaahdo inqilaabkii cabdirashiid cali shir maarke wixii lagu dilay waxay ahaayeen inuusan xalaal oose ku fadhin eleshinkii baasay ahayd oo lagu baaba'ay oo lagu hoogay ahayd maxamed siyaad barre markii ugu dambeysay dhowr goro wuxuu doorashaa samaynayaa waad ogeyseen kuwaad qarataan intiina badanu ayaan u malaynayaa santuuq cagaaran iyo santuuq kale iyo mid jiyaro waa intanaas agdhigay in la yidhaahdo midkii midkaas aada waa la xiraa midka kaleytanana anigu waa galay midna suuqa sii yaar mid ahaan dhex galay markaasaa la yidhi waa kaa santuuqi markaa kan kan matagi karaa markaasaa la yidhi haddii adeeg ku jirta aan la yidhi ha nafta anigoo tabcaana oo cabsi nafta ii keentay ayaa ku riday ilaa waa cabsanayay dariiq hadda markii aan tegayanana ma waa gara maraayay laakiin xagga u socota oday markay xaggaas markaasani soo mari ila wadaaya markaas ha soo gala la yidhi haddaan raaci maayo waa la xiri lahay meeshan gala lagu yidhi waa galay waa ku riday waryaa xalaal ku yimid wal xalaal idu kuma imanayn runta aan isku sheegna axmedoobana haddeer anigu ku dambaabi maayo oo ma rabo in aan aqdadeeda inaan siisto laakiin saacad kasta wuxuu la taagan yahay waa la heshiinayaa waa la xaaltamayaa wax kasta waan ogolahay war ummadda unbar dhiga oo tusa axmedoobe inu ay dhabka tahay in kaleeto maxaanu ku hubsan karnaa waa ogolahuleeya wax kasta maxaan ku hubsan karnaa waxaan leeyahay axmedoobe iyo janan iyo waxa la eryaayo waxa la yidhi burwaaga markii la eryaao marka ugu dambe waa soo jeesta markaasoo waa kaas wuu dagaalamayaa way dagaalamayaan waxay la galeen adow ayay salka la galeen waxay la galeen iska daaya soomaalida midda horta ahayd kuwii koreeto kuwii ahay nfd oo yaaban oo weligood isticmaali ku fadhiyey oo dhaguhu ay barjoobeen in ayaga xabada korkeeda oo ka dhacdo oo ayagoo luqada arwaa araraya arsaana waa kase ayagii way marteen kuwaana waa marteen madheera ma noola buurahaba ma noola haddana waxaa ka dara waxaakas wixii soo soconaya xabada joojiya ee hala wada hadlo waana salaaman tihiin.